faahfaahin ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Warkaana waxaa la diyaariyay waliheena Axmed Tifow. Wararka naga soo gaaraya deegaanada degmooyin dhaca gobolka Shabeelada Hoose waxa ay sheegayaan in saacadihii la soo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhaxeeyay ciidamada midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Deegaanada waa degmooyinka dagaalka uu ka dhacay waxaa ka mid ah Bariir, Baraawo iyo Awdheegle oo dhammaantood badhaca gobolka Shabeelada Hoose. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolka Shabeelada Hoose, sida wararka aynu ku helnay. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacado ah socday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee gobolka Shabeelada Hoose ku sugan waxa ay xaqiijiyeen inay iska difaaceen weeraro kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana khasaaro ay u geysteen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab dhankooda warar baraha bulshada waa warar baraha internetka iyaga taageero ku faafiyeen waxa ay ku sheegeen in dagaalka midka ugu xoogan uu ka dhacay saldhig ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelada Hoose. Ma jirto ila ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, iyo sidoo kale haddii ay jiraan dad shacaba oo waxyeelo ka soo gaartay. Labada dhinac weerarada waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo ay adag tahay xaqiijinta khasaaraha dhabta ah ee laga heli karo khasaarahaasi ka dhashay dagaalkii dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda aynu ka helayno deegaanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo midowga Afrika oo dhinac AMISOM oo dhinaca ay ku dagaalameen ee gobolka Shabeelada Hoose waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, isla markaana goobihii lagu dagaalamay gacanta weli ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo amni xaqiijina ciidamada dowladda iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM ay ka wadaan degmooyinka iyo deegaanada ay ka dhaceen dagaalada waxaasan jirin ilaa ay hadda cid gacanta ay ku soo dhigeen oo la sheegay. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan warar weerar ka dhacay boosaaso iyo ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgallo ka wada magaaladaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar sababay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Rag ubeysan ayaa la sheegay in gaari nooc raaxada ah oo ay wateen askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland inay rasaas ku fureen xilli ay marayeen isgoyska Netco ee magaalada Boosaaso. Weerarka ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen inuu ku geeriyooday hal askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen, isla markaana dadkii ka dambeeyey falkaasi ay goobta ka baxsadeen. Weli lama oga dadka ka dambeeyey weerarka, hase ahaatee wararka aan saakay helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha magaaladaasi iyaga oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey falkaasi. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada maamulka Puntland oo inta badan ay ka dhacaan falalka amni darada la xiriira, isla markaana ay mas-uuliyadooda ay sheegtaan kooxda Daacish. Maamulka gobolka Gedo ayaa shaaciyay in la diyaarinayo ciidamo fulinaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo bilaabanaya. Warkaana waxaa markaa la diyaarah Jakarta. Gobolka Gedo oo deegaano ka tirsan ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maamulka haatan ka arrimiyay waxa ay ku dhawaaqeen howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo laga bilaabayo deegaano ka tirsan gobolkaas. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ay sheegeen in howlgal ka dhanka Al-Shabaab guud ahaan deegaanada gobolkaas laga fulinayo ay kaga sugayeen Al-Shabaab si markaasi looga saaro. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Ismaan Nuur Xaaji ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay diyaariyeen ciidamadii fulin lahaa howlgalkaas ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana dhowaan howlgalladaas ay ka bilaaban doonaan, sidoo kalena uusan joogsan doonin howlgalladaas ilaa iyo inta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Haddana waxaad qaadatay mushaaraadkii oo hadda ciidan ku soo dhacay, hadda soo idinma soo dhexin. Qof kasta oo dariiska wato waxaa laga rabaa shaqo joogto ah oo loo shaqaynaya bulshada iyo maxaa ku yihahdaa shacabka degan ee degmada aad joogtaan. Waxaa tihiin ciidanka xukumiya degmada loo diyaargaroweynaa howlgal guud oo laga yaaba in lasoo amro haddii inaan xaalka noqdo. Dad meesha iska muqadimaha waa dad lasoo amraya, waa dad dowladda ay ka dambeysoo la xukun riyaha diini laada toos meesha usoo gara way dhaqaaqaya cidda amarka siinaya nawaadi haddii loo socdaa meel degi magaas ya askari haddii loo socdaa in maaha meeshii loo amra inuu toosu garo cidii dhan amraysana waa saraakiishigii loo taagan
ايوه واخا لغا حكمه وزاره الكاشاني ان سادوكتين سادح لان دل مهد الحيق مدى الجوغة حانو غير الحيدا القرن وقصو قيني الدولة مرة دي سادح محانكو لهذا دولة دلوغة سقيني انا بودا انفر ان الاسكاوة وحبوها الروح سادح محانكو لهذا سراكيل هاتر اتر حكومتا ودولوها دعين في الجوغة رقبة حكومة بلا حوار رقبة حكومة انت رقبة حكومة سكومتين حدو حدثلتين عيدا دولة وعسكاوة وحبوها وهذه ما تحيينا كاسمال الوقرة هذه كان معنا بكم مكان هذه عليك اللي نقرأ عيدا رأينا يجب الكروس والكروسان سؤال الواقع كل إن شاء الله ونحن si kastaba deegaan ee degmooyinka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubaland ayaa inta badan waxa dagaal culus ku dhaxmara ciidamada dawladda oo garab ka helaya kuwa Kenya iyo ururka Al-Shabaab waxaana saraakiisha sare ciidamada xugga dalka ee ka howlgala gobolkaas iyo masuuliyiinta gobolka Gedo inta badan ku celceliyaan in howlgalka ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka fulin doonaan deegaanka tirsan gobolka Gedo guud ahaan deegaanada maamulka Jubaland hayeeshay marar qaar kood ee dhacdo in weeraro ay kala kulmaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab barakac ayaa ka bilaawday xaafada ka tirsan magaalada Baladweyne sidoo kale cabsi ayaa laga qabaa in mar kale uu fatahaad sameeyo wabiga warkan waxaa la diyaarawayeena Cali Xasan wararka laga helayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xaafada ka tirsan magaaladaas dadku nool ay bilaabeen inay ka barakacaan kadib fatahaad uu sameeyo wabiga Shabeelle wabiga Shabeelle ayaa markala bilaabay inuu ku fataho xaafada ka tirsan magaalada Baladweyne gaar ahaan xaafada Kooshin dadku sugan Baladweyne ayaa waxay risaalo u sheegeen in wabiga uu keenay biyo fara badan taas oo keentay in wabiga qayb ka mid ah xaafada Baladweyne uu ku fataho waxaan dad dhawaan dib ugu soo laabtay ee bilaabeen inay barakacaan Sheekh Xuseen Cismaan Cali gudoomiyaha kuxigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo la hadlay dad risaalo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wali uu wabiga fatahaad sameeyay balse cabsi laga qabo inuu markala fatahaad weyn sameeyo hadii aad ma soo taraabo inshaalla calaamadii aan haynaa laakiin fataad ugu madaxin laakiin calaamadii ugu yaqaanay aan haynaa oo ah wariyay marka biyo soo keenay oo biyo keenay oo hadda meesha ugu dambeysa maraya waa calaamada kuwaad ee kale ee qayb ka tahay ee labo haddii qowba aad ilaabo saaka aad roob xugaan oo daa ilaa shan saacad ay marka korna biyo ka soo socda la leeyahay oo wili inkastoo sam aagii Baladweyne deefu isu soo gaaray laakiin xugaan soo socda la leeyahay marka waa cabsi marka cabsi aan ma hayso marka calaamadihiina falahan ku haynaa oo wabiga masi ma noqdo doonaa mise saas ku sii socon doonaa oo bii hore ku sii socon doonaa marka cabsidaas aad dibadda kale meero oo biyaha ka soo galeen waa jiraan oo bii boo kale oo biyaha galeen meer xakiin soo galeen bii soo galeen waa jirtaa oo bii marka waxaan soo dhanaa marka la isku gacanceliyo marka la isku gacanceliyaa marka waxaa imaanaysa marka dadkii marka bulshadii marka waxaa muuqata cabsi badan dad oo magaalada kusoo noqday haddana sii baxay marka hadda fatahaadii markaa soo koobo fatahaadii wana ma dhirin laakiin calaamadii aan haynaa waa cabsi aan hayso marka waxaa suuragal ah maalmaha soo socda inay fatahaadii bilaabata suuragal ah maya rooba ma jiraa roobka saas ma guudaay laakiin koor laba maalin ka hor aan kutiin bad noqday markii la sheegay biyaha soo galay aan soo arkay dhagaxdigiis waa tegey laba saddex maalin ka hor aan tegey waa biyaha soo gal waa la sheegay hooyadaag waa tegey dhinacan hiraac iyo dhinaca shigaalow oo biyaha gooyey marka biyaha marka biyo kusmideen waa laakiin marka waxaa la leeyahy biyaha koo ilama ma joogaan ine dadkii xaggii dibucene biyaha koo ilama ma joogaan way soo socdaan dad hore ugu barakacay Baladweyne ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaanka ceel jaale ee duleedka Baladweyne kuwaas oo aan xaafadahooda dib ugu soo laaban cabsi ay ka qabaan in mar kale wabiga Shabeelle uu ku fataho Baladweyne maamulka Soomaaliland ayaa faahfaahisay khasaaraha ka dhashay roob dabeylo bato oo ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka ka tirsan maamulkaasi warkan waxaa la diyaaray wariyeena Axmed Tifoo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyay roob dabeylo bato oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaanada iyo degmooyin dhaca maamulka Soomaaliland madaxweynaha ayaa sheegay in khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba uu sababay roobkii da'ay waa roobkii ka da'ay deegaanada maamulka Soomaaliland isla markaana ay wadaan gurmadyo kala duwan laabaha maamulka Soomaaliland waxa uu xaqiijiyay Muuse Biixi Cabdi dhimashada hal qof oo ku dhintay gobolka Sanaag waxaana sidoo kale uu sheegay inay jiraan wadooyin burbur soo gaaray waxaana maamulka Soomaaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi bulshada reer Soomaaliland uu ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha biyo mareenka si ay u badbaadiyaan ama si ay badqabkooda u sugaan
isaga oo wadayaasha gaadiidkana faray inay feejignaan dheeraad ah ay ka galaan dhibka roobka. Waxaan fariin ka dirayaa laba qolo dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Waa nimco ilaahay keenay, dee nimco walow nusqaanteeda leh oo taageeradeena u keentay. Waxaa ilaahay dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay ka sii digtoonaadaan qolada baabuurta wada, iyagana mas-uuliyad baan furaynaa. Baabuurkaas markaa imika dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya ma aha, waxaa jiraa wax la yidhaahda silito oo baabuurka meel yarbu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer reerka badan saaran yahay, khatarteedu leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaan leenahay arrintaha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Soomaaliland iyo shacbigooda waxaan leenahay dadku ha u feejignaan. Dadka dhibaato ay soo gaadhaan ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Deegaano ka tirsan maamulada Soomaaliland iyo Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay roob mihiigaan oo dabeylo watay, kaas oo sababay daadad xoogan inay ku soo rogmadaan qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamuladaasi, taas oo sababtay in hakad uun galo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa jirta in dadweynaha degan maamulada Soomaaliland iyo Puntland deegaanadooda in ay mas-uuliyiintu uga digayaan in ay kasii fogaadaan goobaha suurtagalka ay tahay in dadku ay ku rogmadaan si ay dadku waxyeelo u soo gaarin. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qaybgelaya dalkaasi Qatar. Wafdi heer sare ah oo hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kana kooban xubno ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka degay eerboorka caalamiga ah ee Xamed ee magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha shuurada dowladda Qatar iyo kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Qatar. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay ka qaybgeli doonaan shirka toddobaad ee ururka baarlamaanka adduunka ee ka hortagista musuqmaasuqa, shirka oo socon doona maalmaha 9 ilaa 12 bisha Diseembar ee 2019.